madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa eedeeyay culays tusha uga riday hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaanu WHO ku eedeeyay inay tahay mid uu Shiinuhu wato, balse ma aha markii ugu horreysay uu weerar afka ku qaaday hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Madaxweyne Trump Mareykanka ayaa waxa uu bilaabay baaritaan bishii Febraayo xadidda safarada Shiinaha iyo dalalka kale, balse WHO tallaabada ma aysan cambaarin. Hase yeeshee 10-kii bishii Janaayo wuxuu hay'addaasi ay jeedisay tallaabooyin ah in la xadido safarada isku socodka gaadiidka. Waxay hay'adda caafimaadka adduunka WHO dhaqaalaha ugu badan ay ka heshaa Mareykanka, balse Shiinaha ayaa la jira. Mareykanku waxa uu hay'adda WHO ku biiriyaa dhaqaale gaaraya 115% sanadkii, balse UK iyo Jarmalka bilkeed iyo xaaskiisa ayaa iyaguna sidoo kale ku biiriya hay'addaasi caafimaadka adduunka dhaqaale. Mareykanku waxa uu ugu horreysay u hakiyay maalgelinta uu siin jiray hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaanu wadaa baaritaan ku aadan siday u maareysay faafitaanka caabuqa saf Mareyka ee coronavirus. Markii uu bilaabay shirka hay'adda WHO, madaxweynaha Shiinuhu waxa uu sheegay inuu Shiinuhu yahay mid furan oo cadaalad ah. Waxaanu ku adkaysanayaa inuu baaritaan kasta la samayn karo marka laga guuleysto faafitaanka caabuqa coronavirus ee dunida saameeyay. Dhanka kale, madaxweyne Trump wuxuu u qoray warqad madaxa hay'adda caafimaadka adduunka WHO oo ugu hanjabay inuu Mareykanku si joogto ah ugala noqon doono maalgelinta uu siin jiray hay'addaasi caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa uu qabtay muddo gaaraysa 30 cisho si ay baaritaan wax ku ool ah uga samayso ee faafitaanka caabuqa coronavirus. Waa xamsida Baareh, telefishanka Star.